Odayaasha oqaasha wax garad ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Buhole oo kulan isugu yimid waxa ay taageereen dib u furista ururada siyaasadda Soomaaliland iyagoona dhammaantood hoosta ka xariiqay in waqtigan uu yahay waqtigii ku habboonaa in dib loo furo ururada siyaasadda Soomaaliland si loo helo Soomaaliland la wada leeyahay. Waxaana madaxweynaha Soomaaliland oqaashan wax garadkan aqoonyahankan ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Buhole ay ku ammaaneen dib u furista ururada siyaasadda ee Soomaaliland, waana kuwan iyaga oo hadal waayo intii hore waxaanu la shaqaynaynay oo dhisaynay beelaha reer Sheekh Isxaaq ayaanu dhisaynay oo la shaqaynaynay soddonkii sannadood oo ina dhaafay iyagaanu la shaqaynaynay. Maanta waxaanu go'aansannay inaanu annagu haddaan nahay beelaha harti waxaanu xaq u leenahay inaanu helo oo ah madaxweynenimo. Waxa uu u socday harti uga yimi dhahar, uga yimi hadduu dooro dee xero harti oo dhan, wuxuu uga yimi ka qaybgalka laga sheekaynayay inaan laysaga iman lixdankii kadib. Waxay joogtaan soddon sannadood oo a dadka loo kala arkaya shacab iyo dowlad. Waxaanu u soconnaa inaynu wax wada yeelanno, waxaanu ku joognaa inaynu wax wada yeelanno. Wixii aad reerka keliya hayay meel la gaari waa. Waxaanu ku guuxaynay in la furo xisbiyada horena wou niri haddana waa leenahay. Qodobka koowaad inaan ku taageerno oo maaragtay furiddii ururada la furay dowladdu oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo go-aan ka qaadatay maxkamaduna taageertay inaan ku taageerno in la furo ururada ayna ahayd waqti mudnaa inay timaado si looga wada qayb qaato Soomaaliland loo wada dhan yahay ee la wada leeyahay. Aad iyo aad waxay qiimo nagu yeelaysaa haddii ururada la furo in dadka Soomaaliland deggan ay ka wada qayb qaataan. Micno samayn mayso, muuqaal la samayn mayso saddex xisbi oo dad maaragtay beel u xidhan si ay Soomaaliland qurux u yeelato. Waanu soo dhoweynaynaa furitaanka ururada. Qodobka ugu muhiimsan ee aanu taageeraynaana waxa weeye ururadii inay furan yihiin oo ay sida ay ku furan yihiin madaxweyne ay ku dhaqangalaan oo nin dan leh ama kursi uu u muuqdaa uusan walaac ku gelin baanu madaxweyne ku soo jeedinaynaa. Waanu ka soo daalay saddex nin oo isku magaalo ka soo jeeda inaanu u ololeyno, inaanu u codayno, in badan baanu u ololeynaynay una codeynaynay. Waxaana la odhan karaa marka xaqiiqiyan laga hadlo faraska ay Soomaaliland saaran tahay inuu geed lugna geed kaga xidhnaado jeedalna lala dhuco waxba ku socon waayo soddonkaas sannadood. Waxay ka turjumaysaa ictiraafka Soomaaliland ee laga baadhayo meelaha kale wuxuu ku jiraa in gudaheeda la mideeyo oo ay iyadoo isku mida ictiraafka Soomaaliland daraf ilaa daraf ay baahi doonto. Waxaanu ayidaynaa marka ugu horreysa madaxweyne in xisbiyada la furo marka ugu horreysa baaq ahaan waa ayidaynaa. Haddaanu nahay beesha halka ka isugu timid ee fadhida ee hartiyeed, annagu reer Soomaaliland waxaanu u soo jeedinaynaa haddaanu beesha harti nahay war sanadka annaga hana loo dhiiba madaxnimada. Bariga Soomaaliland beelaha dega ee harti oo isu yimi ordaygu noogu weynaa yidhi waa lixdankiiba isugu kaa dambeysay. Waxaan maleynaya culayska isu keenay waa dee waa muuqanayaa oo lixdankii meeshii laga bilaabay inaanu ka bilownaanu doonna insha allah. Sidii loo kulmay ee wax loo wada qaatay ee talooyinka loo wada lahaana in loo wada yeesho baanu u jeedkayagu yahay. Muhiimadduna waxa weeyaan kelmadda uu ilaahay u naxariistay Cali Khaliif ka tegey isagoo Soomaaliland la wada leeyahay doon ayuu dhintay. Haddana waxa weeyaan meeshii bay taallaa Soomaaliland la wada leeyahay baa la doonayaa. Ujeeddaduna waxa weeye ugu muhiimsan beelaha harti waxay maanta isugu yimaadeen lambar kow in sidii hore looga sanqadhiyey xuquuqdii siyaasiyan ay ku lahaayeen Soomaaliland in ay helaan. Taas waxaa lagu gaadhayaa in ururada waxaanu aad u taageeraynaa ururada in la furo. Waa ta koowaad.
ururada hadaan la furin siyaasadii la wada gaari maayo waxaanu xukuumadda iyo bulshada Soomaaliland iyo mid walba ogeysiineyna in aanu halkan ka taageerayno in ururada la furo waxaan soo dhaweynaynaa oo si og lagu soo dhaweynaynaa ba hadalkii ka soo yaray oo dastuuriga ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix waxaanu kala soo dhaweynaynaa dhawaaqii maxkamadda sare ee dastuuriga oo ku dhawaaqday xisbiyadu inay furayihiin harti guurtidiisii hadday geeskan wada joogto gogoshii hadday saaka taal guri ardaa weyn leh guulaan shukriya ayaa hadduu goob isugu keenay alxamdulilaah niman yahow gartaad leedihiin meel isugu geeya gaarsiiya shacabkii dalkii iyo odayadii geeska garowbaad helaysaan haddaa talada goysaan geesigii khaliif baa ka tegay hadal la gaataa weer gaaban oo qiimo luu gaar u sii qoray wuxuu yidhi geyigu waa shurkeeyaan la kala goosan axmed daahir nuux nasab ka sahan tv hargeysa